kuwa beenta sheego waa u ducaynaynaa kuwa caaytamo waa u ducaynaynaa kuwa irsaaqaddu ay ka gashay dadka inay caayaan waxaan ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa ukasuu ka siiyo ayaan ayaan ugu ducaynaynaa maantoo kale waa maalinta in lays cuso u baahan maalin kasta maantoo kale ma aha maanta waa maalin gaara sidaas daraaddeed dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan le walaalayaal haleys cafiyo marka koowaad marka labaadna ha leyskaalmeeyo farxadda hala wada wadaago maalinta ciida ah intaa kadib guud ahaan walaalayaal dalkeennu duruufo aad iyo aad u adag ayuu muddo dheer kusoo jiray hadda wuxuu joogaa meel uo duruufihii kasoo baxayo soo hinqanayo oo dhinaca wanaaga iyo horumarka iyo deganaashaha amniga xaggooda usoo hinqanayo waxaan rabaa qoladan maxaanku ihahda dhibaatada iyo culeyska dalka kuwada ee dhallinyarada ee la marin habaabiyeyna waxaan u dirayaa fariin waxaanlee soo noqda dadkiina iyo dalkiina usoo noqda dad kalena ma qabtaan dal kalena ma qabtaan kuwo dalalkooda dambiirayaalka ah oo joogi waayo oo kasoo cararay sabab adadkiina ku laayaan dalkiina iyo dowladnimadiinana ay ku baabiiyaan sababha u noqonina soo noqdag khawaarijta wuu sii dhacayaa mustaqbal ma jira xaggaa dadkiina xaggiisa ayaa mustaqbal soo jiraa ayaan leenahay dadka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa maalmaha khawaarijta inay soo koobmayaan dagaalku waa soconayaa dalkan ilaa khawaarijta laga waayo oo dadkii ahlu sunna ahay ay sunnadoodii usoo noqdaan oo ay wanaaggii iyo ixsaankii iyo akhlaaqdii suubaneed ee looga daysanaya rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo naxariistii iyo deednimadii iyo qalbigii wanaagsanaa ee uo caamka ku ahaa naguna tarbiyeey naguna toosiyey rasuulkeinna subana calehi salaatosalaam ayaad usoo noqoneysaan oo ad raacaysaan dadkiina inta badneedna weli meeshaasay taagan yihiin wanaagaas iyo sunnadii rasuulka ayay ku taagan yihiin waxaan leeyahay dhalinyaro soo laabta waa le intaa kadib dadka soomaaliyeed dhamaan

dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan khaasatan dhallinyarada iyo maxaanku ra dadka maxaanku irada u saaxiibka ah eexikmada iyo caqliga waxaan leeay dadka soomaaliyeed labo waxyaabood ha loogu dadaalo dadkeenu booga badan oo la danqiyo ayay leeyihiin yaan boogaha la danqinin dhaqankeena subanay ee waafaqsanaa diinta islaamka iyo shareecadeenna islaamka iyo waxayna farayso iyo qiyamka iyo qaayaha ay leedahay aan usoo noqonno kuwa beenta sheego waa u ducaynaynaa kuwa caytamo waa u ducayneynaa kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan waxaan ina ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uuka siiyo ayaan ugu duceynaynaa kuwa beenta dhaqaale inay ku helaan nolol inay ku helaan raba waxaan leenahay runtaa ka macno badan inaad been <Kristen> aada ku dharganaato waxaa ka macno badan adoo run sheegaya ama runta ku nool inaad gaajaysnaato dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo ciid wanaagsan kulaaamin ntum bikhayr waaaamu calaykum waraxmatulaahi wabarakaatuaba dahabalaoolagugu sameyhabkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil groub adigoo isticmaalayaa ablikeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiya bixiku iibso ku kaydso dhaha balaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada